afar qof ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo maanta ka dhacay deegaanka uu Barkhalle ee bariga magaalada Hargeysa kadib markay isku dhaceen laba baabuur oo nooca loo yaqaano fitista iyo laangurusalku. Waxaana afartaasi qof ee dhaawac culusi soo gaadhay ka mid ah laba ka mid ah ilaalada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana isla daqiiqadii uu shilkaasi dhacay halkaasi soo gaadhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Maaha markii ugu horreysay ee shil noocan oo kale uu ka dhaco waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Telefishanka caalamiga Star TV ayaa toddobaadkii hore waxa warbixin ka diyaariyay fulxumada iyo istabayaaca madaxda xukuumadda Soomaaliland markay ka qayb galayaan munaasabadaha kala duwan sida xadhigga jarista, dhagaxdhiga iyo qalinjabinta ardayda. Iyaduna waddooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ay yihiin kuwa aad u burbursan oo wax dayactir aan helin. War runtii dhaqan loo baahan yahay in wax laga bedelo, sababtoo ah arrintan waxay saameynaysaa isu socodka gaadiidka, waxay saameynaysaa ciidanka ilaalinaya wadooyinka la dhigay madaxweynaha ilaalinaya oo ku beer cadaanaya meesha dhaqaalihii waddanka iyo isu socodkii iyo gaadiidkii. Ta kale su-aasha meesha ugu jirta waxa weeye, ma u baahanahay madaxweynaha qaranku inuu inta uu istaago halkuu waqtigiisii uu ku qaadan lahaa hawlaha u yaala uu ku qaadan lahaa inuu inta uu istaago kolba qof shahaado iskula sawiro saacado fara badan isaga waqtigiisii shaqsiyadiisii caafimaadkiisii midnaba anugu kuma haboonaan qaba. Waxaa ka daran maxamed waxa lagu leeyahay way isku masayraan baa layidhi marka mid madaxweynuhu tago ee ta kale uu tegi waayo madaxweynaha dacwad loo geynayaa taayadii maadiban baa la odhanaya. Uma baahna walaa madaxweyne inuu tago walaa madaxweyne ku-xigeen inuu tago. Waxaweye agaasime iyo wasiir tacliin baa jira oo koosa adduunyada ciidana madaxweynehama kaliftoaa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 a
waxaan ku raadahay jaamacadda iyo waxaan ku raay gudoomiye oo ah ayaa ardayda gudoonsiiya ee maxaa ku raay shahaadada gudoonsiiya uma baahato baabuur koronya uma baahato baabuur Abdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa.